أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسا سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع سبتاي مع السنين kusoo dhawaada wardegdega baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddo kordhintii laalay isla markaasina gabi ahaanba u laabtay heshiiskii 17 September madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo 2 sano way ka gubatay baarlamaanka sidoo kale waxa lagu laabanayaa heshiiskii hore loo saxiixay ee 17 September xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyay codsigii uu hor keenay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17 September isla markaasina gabi ahaanba gaashaanka loo daruuro 2 sano ee bulu xuftada ahayd gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday xilibanada in cod gacantaag ah loo qaado codsigii farmaajo waxaana codsiga madaxweynaha aqbalay guud ahaan xilibanada kulanka ka soo qayb galay oo ahaa 104 xilibaan sida uu ku dhawaaqay gudoomiye Mursal taasi waxay ka dhigan tahay dadko idil waa ay diideen muddo kororsiga isla markaasina heshiiskii ayaa lagu laabtay mucaarid iyo muxaafid waxay diyaar u noqdeen in heshiiskii 17 September dib loogu laabto gudoomiye Mursal ayaa shaaciyay in dalka uu dib ugu laabanayo heshiiskii doorasho ee 17 September maadaama baarlamaanka uu si aqlabiyad leh u ansixiyay waxaana halkaasi ka baxay muddo kororsigii farmaajo isla markaasina cadaadis xoogan ay beesha caalamka iyo mucaaradka ba saareen farmaajo hadda ayuu leeyahay waa ka tanaasuli 2 sano laakiin danta ayaa ku qasabtay xoog iyo xeelad iyo maskax xandadaad iyo hanjabaad intaba markii la isugu daray baarlamaanka ayuu hor keenay mar kale heshiiska ayuu dib ugu laabtay isla markaasina muddo 2 sano ahi mar dambe la isuma soo qaadi doono madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa gabagabadii soo galay shirka isla markaasina markii ay ansixiyeen u mahadceliyay isla markaasina kaftan ayuu ku yiri waxaad ku soo biirteen kalaabka tanaasulka xilibaano badan ayaa aad u qoslay isla markaasina farmaajo iminka waxa uu isku haystaa in uu yahay ninka ugu tanaasulka badan ee iminka talada dalka haya si kastaba ha ahaatee xaaladda markii ay ku xumaatay heshiiskii ayuu dib ugu laabtay dhinaca kale haddii aan eegno go'aankii farmaajo gaaray ee Roble uu ku wareejiyay doorashada qaranka isla markaasina Soomaali badan iyo baarlamaan badan ay soo dhaweeyeen khudbadda madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ayaa qaadatay 20 daqiiqo ayaa waxa uu kaga hadlay horumaradii ay gaartay dowladda Soomaaliya amniga dalka iyo doorashada sida wax loogu bedelay qaraarkii hore ee la gaaray isla markaasina halkaasi ka qudbidayay farmaajo ayaa sheegay in wixii doorasho iyo amnigeeda quseeya ay xukuumadda xilgaarsiinta la wareegtay uuna hoggaamin doono ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble waxa uu fariin u diray musharaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradkaahi isagoo ugu baaqay inaysan colaad waxba soo kordhin doonin in dagaal laga abaabulo caasimadda ayuu ka dhigay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo sida muuqatana waxay mucaaradka dan u arkaan roble oo hawshii doorashada lagu wareejiyay isla markaasina ay la shaqayn doonaan khudbaddani waxay ahayd mid la wada sugayay arrinta farmaajo ee iclaamiye ee ah in doorashadii dadbaneed loo laabto muddo kordhintii la sameeyey ayaana si cad loo laalay isla markaasina gebi ahaanba meesha laga saaray farmaajo ugu dambeyntii waa u dabcay iminka waxaa la doonayaa mar haddii uu ku wareejiyo roble in uusan faraha soo gashanin roble ayaa iminka looga baahan yahay geesinimo go'aan iyo in uu dadaal xooggan sameeyo maadaama lagu wareejiyey farmaajana uusan marnaba soo faragashan doonin arrimahaasi mar haddii uu soo faragashtay isla markaasina isku dayo in uu qalloociyo doorashada roble ayaa looga baahan yahay in uu shacabka soomaaliyeed ee adduunweynaha la hadlo isla markaasina uu sheego in doorashada uu ka wadi la'yahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka soomaaliya ayaa weji kala yeelatay kadib khudbadihii madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo waxaana la sugayaa isku imaatinka doorashooyinka iyo sidoo kale heshiiskii 17 September sidoo kale waxaa loogu baaqay in dhammaan maamul goboleedyada dalka ay soo xaadiraan si halkaasi doorashadii loogu sii anbaqaado farmaajo ayaa khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd in marnaba aanan lagu soo darin shuruudo adag heshiiskii 17 September si kastaba ha aatee madoobe iyo dani lama oga shuruudaha kale ay keeni doonaan fadlan nala joog oo daawo warbixinadeena xiga oo xasaasi ah fadlan dib u daawo wararkeenii hore ee calan sida media annaga waxaa naga goonayd in dalku uu galo doorasho degdeg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16 Febraayo 2021 PWG hase yeeshee waxa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeedooyin gaar ah iyo dana gufracan mudanayaal iyo marwooyin 12 April 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jiheynta doorashooyinka federaalka
si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid a dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su'aashu waxay tahay, yaa abaabulay dhallinyaradaas hubaysan, yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan, mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalaa in la ilaaliyo xasiloonida caasimadda, iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga leh jeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anuu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi hoose, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray oo ku weynaa. Macnaheedu waxay tahay magaaladani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye, waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo wadani ahna uu rabaa caasimadan inay noqoto caasimad bilic leh, caasimad weyn oo dadan ay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Siday ahaan jirtana waxay ahayd dadka Soomaalida ah, dad deris wanaaga, dad waala, dad aana wax kale isku fiirin, keliya ku saaxiiba danahooda. Taasina weeye waxaa la yidhahda Metropolitan, caasimad ummad dhan ay wada degan tahay. Sidaasna weeye waxa aan doonayno inay caasimadan noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Run ahaantii lama ogolaan karo in dalkeen iyo magaaladaanba mar labaad ay ku laabato dhabbadii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed waxaan dooranay inaan u helino xasiloonida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aanu dhexdeen ka xalisanno, si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeyo ama tacsi u diro dadkii ku waxyeeloobay Allaha u naxariis intii ku dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha ka kiciyo. Xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay, waxaanu go'aansanay inaan halka ku raadino wadahadal, inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka, balse aan tusaale u noqono ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida aan horey u sheegay, halka doorashadu waxaa ku jira in si niyadsami ah loo wada hadlo, iyadoo oo meel layska dhigo danaha gaarka ah, lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada, abaaraha ka jira gobollada qaar, aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee farax badnaa aan naqaanay. Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyadooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qoysku dhiig, oo la aado doorashada lagu wada kalsoonaado, borosaska aan lagu mashquulin, qof walba kaambeenkiisu galo,
نسيبكي سو قبا دي قفل إلهي وذو قدري يوهن ساس لسوديو إن حلق مدن يالي مروين وحان دمانتين إذن كعود سنة إذن كعو حيرين أيها دروفها سياسة الدلقة كوكا دامن إيه مرحلة لها عكيرن إيه آن كجر إن هاد نلقى عادتان إن لو نقطو أما لو لابطو هشيسكي وضا أقل كأها إيه آدان سيفسين لبعتنين اللحدي سبتمبر لبعد يكون إيه لبعتن والله شرفت له وحان ربا إن هان عديو إن رئيس وزاري محمد حسين روبلي هو هقامين دون ديارنتا iyey hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxa iska leh rais wasaaraha waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaar garowdo hawshaas baahad leh ama baahad weyn mudanayaal iyo marwooyin gunaanadki waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo is-qancinta iyo is-tanaasulka jidkaas oo keliya weeye ka noo fur dalyada Soomaaliyeed waa u baxayna weeye waa mustaqbalka biri waxaan kula dardaarmayaa ha noqonina haabo la shito oo dana shaqsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiina maalkiina dadkiina dalkiina iyo diintiina waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan qaybihiisa kala duwan inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed lana garab istaago ciidamadeena qalabka sida oo habeen iyo maalin ku taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hirayn amniga ee dalka una ilaalin lahaayeen ee badqabka muwaadiniinta oo billahi tawfiiq dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.